kulan wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kasto aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale maalin walba oo jimca aad kala socotaan telefishinka qaranka raadio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliyana aad ka dhegeysataan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa toddobaadkiiba macluumaadyada ugu waaweyn ee ka jira soomaaliya si gaara toddobaadkan hadduu alla idmo waxaan barnaamijka ugu soo qaadan doonaa howlgallada dib u xoreynta ee ka socda guud ahaan gobollada soomaaliya gaar ahaan gobollada dhexe ee soomaaliya oo xoogooda lagula dagaalamayo maleeshiyada kooxda argagixisada ee al-shabaab howlgalladaas waxaa ciidamada barbar socda dadka shacabka ah oo kacdoon dadweyne oo xoog badan gobolladaas laga dareemayo si laysaga dulqaado ficilada dhowr iyo toban jirsada ee xagjirka ah ee kooxaha argagixisada ee al-shabaab ay dadka soomaaliyeed muddoba ku hayeen kuwaasoo hadda u muuqda inay gabaabsi ka sii yihiin marka loo fiiriyo xaaladda kooxda ay ku sugan tahay tan iyo markii howlgalladaas ay ka bilaabeen gobollada soomaaliya barnaamijka waxaan si gaara ugu soo qaadan doonaa dowladda soomaaliya howlgallada socda door nuucee ayay ku leedahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara barnaamijka marti noogu ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda soomaaliya axmed macalin fiqi iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane xirsi jaamac gaani xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliyana ah marka hore annagu idinkaga mahad celinayna waqtigiina wasiir soo dhawaada marka hore wasiir fiqi soo dhawo haye waa mahadsantihiin daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan hadda markaan gudagalaynaa waxaan rabaa inaan ku hormaro wasiir axmed macalin fiqi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib heshiisiinta wasiir soo dhawo marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida aad inta aan wasiirka u gudbin raallaha wasiir waxaan rabaa inaan marka hore daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo wasiirkaba la wadaago warbixin hordhaca oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobollada soomaaliya ee lagula dagaalamaya maleeshiyada kooxda al-shabaab toddobaadkan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa kooxaha argagixisada ee al-shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada galgaduud iyo hiiran islamarkaana jab culus ku gaarsiiyey kooxaha arxalaawayaasha ah oo kala wareegay deegaanada baardheere beerxaano tarjanto burdaar nuurfanax ceel la helay garasiyaani iyo deegaano kale balse waxaa ugu waaweynaa deegaanada gobolka hiiraan kooxaha argagixisada lagala wareegay deegaanka aboore iyo sooman iyo booco oo saldhigyo waaweyn argagixisada ay ku lahaayeen waxaana jab xoogan gaarsiiyey ciidanka xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka iyadoo kooxaha argagixisada ah looga dilay deegaanadaasi lagala wareegay ku dhowaad 150 ka tirsan dhagarqabayaasha al-shabaab iyadoo sidoo kale laga furtay hufura badan waa goob ay ku ciyaarayaan ciyaarta welisaqada dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga waxaana ay muujinaysaa sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay ka gaareen dagaalka ay la galeen kooxaha argagixisada saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaan cabdimaalik cabdalla oo deegaanka aboore kula hadlay dadka deegaanka ayaa u sheegay in dadka ay iska dulqaadaan cadowga islamarkaana ciidanka deegaanada ee laga xoreeyey argagixisada aysan dib uga laaban doonin qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaana dib uga noqonayn aynana dib uga noqonayn meel kasta aan tagno saacadaan dib uga noqonayna ama jirto amaraan ku qabnaa dad meelo kale ka yimid inayda yimaadaan ayda dhahaan dadkiinnii agaala awowyaashiinnii agaala inaa yeeshiin miya waxaan idiin sheegaynaa waajibkana saaran waxa waaye inaan dowladda halkan keenno dalkan soomaaliya la dhahaa calan uu leeyahay wasiirka gaashaaniga xukuumadda federaalka soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa hambalyo iyo dhiirigelin ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee cadowga ka xoreeyey deegaanka iyo sooman waxa ayna ku boogaadiyeen in dalka laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah islamarkaana la sii wado howlgallada dowladnimada iyo shaydaannimo in isku dhex noolaato dowladda soomaaliyeed ma aqbalayso diinta suuban oo ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey in laga inxiraafiyo
oo wada khaldan lagu hagana dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ka soo doobay meesha waa diideed mas'uuliyadan qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaaday in cadawgaas Ilaahay subxaanahu wa ta'ala laga dulqaad iyo guudaan ciidamada qalabka si dhanka gobolka Galgaduud waxa ciidanka xoogga dalka ay kooxar gixisada ka horeeyeen deegaanka Sindhiqo oo hoostaga degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka Jaw oo u dhow degmada Gureceel waxana halkaas argixisada lagu gaarsiiyay jab xoogan ciidanka ayaa wada baaritaano wadooyinka isku xira deegaanada laga xuray argixisada iyo sidoo kale deegaanada ay ku harsiyeen kuwaas oo laga soo saarayo miinooyin argixisada ay ku aaseen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed shabaab waxaan rabnaa inaan u sheegno meeno aad meel gelisaan ma naga qarsoomayso idinkuna inaan naga dhumataan nooga qarsoomaysaan hadii Ilaahay yiraahdo meel walba tagtaan iyo guri wadbo gashaan xogtiinana waan haynaa macluumaadkiinana waa la soconaa waan kaga daba galeynaa hadii Ilaahay yiraahdo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhawaaqay in la furay wadada xiriirisa degmooyinka Baladweyne iyo Bulu Burde oo ku dhawaad 13 sano u xirnayda argixisada isla markaana ay go'doon ku geliyeen degmada Bulu Burde taliyaha ciidanka dhulka Jarnaal Biixi ayaa xusay inay wadaan baaritaano ay wadadaasi uga saarayaan minooyinka ay ku aaseen kooxaha argixisada waxaan rabaa halkan aan ka cadeyno wadada laamiga ah ee Baladweyne ilaa Bulu Burde inay furan tahay oo maanta cadow ku dhex jira uusan jirin waxaan kali u xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen waxaan rabnaa halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno argagixisadu waqtigeedu waa soo dhamaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa todobaadkan gudoomiyay kulanka tiirka xoreynta iyo sugidda amniga oo lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada iyo xasilinta deegaanada si loo gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada oo ay u curyaameen argagixisada Al-Shabaab isagoo bogaadiyay baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka waxana hadda lagu guuleystay in dib loo soo celiyo isgaarsiinta deegaanada Maxaas iyo deegaanada ku dhow iyo sidoo kale deegaanka Caade Kibir oo ay jireen kooxaha argagixisada Al-Shabaab waxaa sidoo kale dib loo dayactiray ceelashii biyaha deegaanada Bukure Teedan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Caade Kibir Maarsamage oo ka tirsan gobolka Galgaduud Olgalada iyo kacdoonka lagu soo horjeedo kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee ka urtay gobolada dalka ayaa haatan waxaa sidoo kale socda qorshaha dib la isugu furayo wadada xiriirisa magaalada Baydhabo Bardaale iyo sidoo kale degmada Qansax Dheere oo gobolka Bay Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe aad buu maalsan yahay warbixintaas guud ahaan hawlgallada gobolada Soomaaliya ka socda iyo natiijooyinka ilaa hadda sida aad daawateenna ku dhawaad 30 deegaan oo isugu jira tuulooyin iyo deegaano waaweyn oo argagixisada laga xoreeyo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya marka hore waxaan rabaa inaan weydiiyo Axmed Macallin Fiqi wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisinta wasiir sadow maasanta saaxib bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida mujaahidiinta iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada khawaarijta Al-Shabaab oo muddo 14 sano ah dhibaato ku haya umadda Soomaaliyeed waxaa runtii ay gaareen guulo la taaban karo oo dadka Soomaaliyeedna ay u aayeen waxayna cadeeyeen dadka reer Hiiraan iyo dadka Galgaduud degan in la iska celin karo kooxaha khawaarijta weliba haddii shacabku u qalab qaatana in guulo badan laga gaari karo waxaan sidoo kale bogaadinayaa dhaqdhaqaaqyada kale ee gobolada kale ka socda ee hadda diyaar garowga xaaladda diyaar garowga ku jira ee la rabo in hal mar la isaga xoreeyo la isaga dulqaado heeriyada dulinimada ee kooxaha argagixisada su'aasha hadaan dib ugu soo noqdo waxay runtii ka dhigan tahay guulahan 40 tuulo iyo deegaamo in laga qabto kooxaha argagixisada ogtahay awooddoodu inay gaartay inay xuduudda Soomaaliya inta tagaan ee dalka Itoobiya ay u gudbaan maantana meeshii ay ka gudbeen meel u jirta 200 kilomitir ku dhawaad in la baacsanayo waxay muujinaysaa horta awoodda shacabka Soomaaliyeed leeyahay
شعبك الصوماليات هدوس سوء استاجنا إن وكأود بدنيهاي كوحهاس وخلق الأمن أما دباتك وانكرت تاسورتو نمبر كواد بالكهر لو بغلو كيلومتر من الحدود الجوجين بانت لو بغلو كيلومتر بالجوجان يا جارسي شعبك يعيدك كقلب كسيدة إيه جانكي صوماليات ودولة دي دحه وأيقونا دي فيشن كودي أركتدو دو أي نغطي إن دلك دي بلو حرية مركا وحي كرديغان تهي إن دادك الصومالي حرية دو دي ديب أيوه ليان إن أفكارتي غلداني دي دي بدنا لك يوسو واردي كوحيها من سنعيني هادا حالات ضعيفة مريان إن شعبكي صومالي دو أركي أود دي سي وحاوي وحي قارين عالشيني بربوريان بقالوينيكي بربوريان راشينكي قبان باورتي مارتي أي قبان أي مال مكور جوجين، لكن ما أنتي أول نوال سيرد الغادن جرايو وح سميني زك بينا بلايو قبله ال قبله يريرايو الأفتو الماء يريرا والله إسكحريستو وح أسوا حلود الغادن أيه تمن سنوات، لكن هذا وح على جاري رنتي مركي ضط كصومالي جارين ماشي قدام بيسير للجارسية وآه نلشوا دين لوجي ماذا بيه لوجي ماذا ده عمد يجريه دين لوجي ماذا مركب وحكي كده أنت هدي دولة الصوماليات iyo shacabki iyo ciidamadii qalabka siday haday isku xirmaan in dalka Soomaaliya laga xoreyn karo ayay proof gareeyeen ee walaal hadda socda ama hawlgallada hadda socda marka waxaan leenahay mujaahidiin way wiilasheenu iyo gabdhahan halgamaya shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa la gaaray dariiqii guusha waxaan runtii jabay oo aragteen tuugi Cali dheeraha mujrimka aha oo qaylinay baal ilaahu baadiya inta cala ma surtay iska qeylinayo aflabadii siyeeray oo tabardaradiisu intaas ahayd waana markii u dambeeyay rajaynayo inuu media u soo daahiray Cali Dheere iyo kooxdi qoryihii hadda maalka dhaw tumeeshay ku soo bandhigayeen iyo Soomaan baa lagu furtay oo darad dagaalkii dhacay baa looga furtay qoryihii laftoodii cusba iyo meedkii kooxihii habowsanana meesha looga cararay ilmihii yararka sidaas ay dadka Soomaaliyeed haduu laba kun oo kale u khudbeeyo haduu afar kun oo kale u khudbeeyo dadka ma cabsi gelinayso dadkuna hadda waxay wadaa waxay hayaan dariiqii xurriyadda runtii waxaan leenahay gumeysta xun waya al shabaab hadii halgamayaal ay ahaayeen SYL maanta waxa halgamayaala shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo dawladda Soomaaliya ayaa halgamayaala waayo kooxaha sarga gixisada ah ee dalka Soomaaliyeed waxay badan dhibaato badan iyo foolxumo badan iyo dhig daadanayo iyo diinta Islaamka si xun loo turjumo marka waxaan isleeyahay waa markii la soo afjari lahaa way ma san tahay wasiir ahmed macallin fiqi waxaan rabaa inaan siiyo sidoo kale wasiirka wasiir dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha xirsi jaamac gaani oo xilibaan baarlamaanka ka tirsan ah wasiir dawladda bal dawladda Soomaaliya sidee fursadaan uga faa'iideysan kartaa dareenka dadka kacay ee hadda labadan gobol xoogooda ka bilaawday gobolada kalena abaabulku ka socdo sidee dawladdu uga faa'iideysan kartaa barnaamijyada loo baahan yahay inay TV-yada iyo warbaahinta Soomaaliya gaarto oo loo sheego dadka xaqiiqda iyo dib maartay arrimaha ka jira furimaha lagu dagaalamayo nimanka xaq jirka ah ee ummada Soomaaliyeed runtii maartay dhigooda inta badan jaqay hadaan u soo noqdo su'aashaada dhawaan dawladda ayada waa hawshan horseeday madaxweynaha markii ugu horeysay ee ra'iisul wasaaruhu xukuumadooda oon maalma jirin iyo dawladda oo maalma jirin ayay waxay ku baaqeen in ay ku wajahan tahay dagaalka ay kula jiraan dhigicabka ummada Soomaaliyeed runtii hagaasiyay muddadana maartay nafacoodii iyo waxtarkoodii gumaadayay maxaan ku yiraahdaa inay la dagaalamayo kacdoonkii markii ay dawladda ay bilowday toojihiinta ay bilowday jihaynta ay bilowday bay ku timid in shacabkuna ay maartay ay jiibaan u yeeridii ay xukuumadda iyo dawladdu u yeeraysay inay iska dhiciyaan dadkan oo runtii hadda maantay la arkay tabardarrooda iyo maartay inaysan waxba ku tooranayn oo horey haddii loogu malayn jiray in maartay ay yihiin awood jirta la ogaaday runtii maartay inaysan awood jirta ahayn
wiilal yaryar oo la khalday oo waalidkooda laga soo afduubay oo dugsi baa la idinku darayaa la yidhi ayaa maaragtay lagu shaqaynayay oo marba gobol loo qaadi jiray. Maanta ummadda Soomaaliyeed labadaas deegaan oo wasiirku ka hadlayna runtii maaragtay guulo waaweyn baa laga gaaray, waana lagu daba joogaa iyagiiba carar ah. Deegaano kale oo badanna waxa ka socda abaabul iyo maaragtay isku tashi dowladduna ay hogaamineyso, shacabkuna ay u heelan yihiin in maaragtay geedaha ay gelayaan iyo godadka ay gelayaan ay ka soo saaraan iyagoo hubkoodii wata, tooraydoodii wata, maaragtay masaartoodii wata ayay la dagaalamayaan. Guul ayay runtii maaragtay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, iyo maxaan ku yidhaahday shacab weynaha Soomaaliya intaba. Waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha federaalka dib u heshiisiinta maxaa qorsho ah oo uga degan deegaanada hadda laga xoreeyey oo maaragtay Al-Shabaab aba la gaaray kuwa kale, laakiin deegaanada hadda la xoreeyey maxaa qorsho ah oo dowladda gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha? Waa mahadsan tahay. Qorshu waa ballaaran yahay runtii, waana qorsho isku xiran, qorshaha dib xoreynta iyo qorshaha xasilinta ee ka dambeeya, labaduba waa labo qorsho isku xiran, waana hal package oo isku xiran waay. Marka koowaad waxaa weeye, marka meel la xoreeyo dabcan waxaa ugu horeeya oo meeshaas la gaarsiinayo waxay tahay meel lagu dirray weeye, shacabkii deganaa waa ka cararaya. Marka koowaad waa in shacabkii lagu socodiyo meesha oo gargaarna la gaarsiiyo. Runta hadda deegaamada la xoreeyana noocaasaan u howlgelaynay. Marka ku xigta waxay tahay in maamulkii meeshaas maamulku meel gaara loo dhiso oo iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada, wasiirada arrimaha gudahana haddeertaan shalay iyo maanta waa wada joognay oo dowladaha xubnaha dowladda federaalka magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, waana arrintaasna waa isla gorfaynay, gaar ahaan deegaamada hadda ka socda howlgalladu ka socdaan. Maamulkii la dhiso, maxkamadii booliiskii la geeyo oo maamul goboleedku geeyo, maxkamadii meesha laga dhiso, heykalkii dowladeed oo dhan in la dhiso, markaa kadibna developmentigii iyo horumarkii layrarkii iyo guryihii maaragtay maamulku shaqayn lahaa iyo saldhigyadii iyo kulli in laga hirgeliyo, kulli mashaariicdaasaas isku daba yaallaan. Haddii deegaankaas dib u heshiisiin dadkiisu ay u baahan yihiinna odayaasha dhaqanka iyo kulli waa anagay wadnay operationka qayb ka yihiin in la fariisiyo odayaasha dhaqanku ay wixii yimaado soo baxo maalinta dadka deegaanku khilaafaad u yimaada in la fariisiyo dib u heshiisiintaas iyadana gogasheeda la dhigo. Marka runtii dee waa barnaamij package isku xira ilaa meeshu ay u dambayso isku filaato, ilaa dowladda ay maaragtay howlahaasoo dhan howla isdaba yaalla waayo muddo laga yaabo sanad lix bilood inay qaadato inay dhammaystirmaan meesha ugu dambeysa ay gaaraan. Waana deegaamada hadda masalan ceelasha laga burburiyo oo kale, ceelashii xukuumadduna qaybay bixisay, qaybna hay-ado ayaa bixiyey, labadii ceel oo hiiraan hadda laga burburiyey, Galgaduud ceelashii laga burburiyey, dadku iyagaa dayactirtay oo runtii waa boobsiyeen, kuwaas aad umaysa burburin. Dee ceelashiina waa laga daba joogaa, hadday layr yar ay jabiyaan waxaa weeye waa waxaad aragtay iyadoo ciidankii ay raashin qaybinayaan oo ciidankii danab ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dadkii raashin ayuu gacantooda u geynayaan oo askarigii uu noqdo inuu dadkii xoreeyo, isla markaasna samafalo uu noqdo dadkii uu xoreeyey uu samafalo. Marka barnaamijkaas barnaamijka xukuumadda qaybta ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waana barnaamij runtii taxane ah, deegaan walbana intaas haddaan sheegnay baa loo sameynayaa, waana soconaysaa ilaah idinkiis. Runtii shalayna stabilization community niman la yiraahdo internationalka beesha caalamka ayaan shir wada qaadanay oo qorshayaashan aan ka wada hadlayna dhammaanna haddeertaan waa waxa weeye awal programyada qaarkood gobollo gaar keliyahay ka howlgeli jireen, laakiin hadda waxaa laisla qaatay dhammaan gobollada oo dhan in lagu ballaariyo meel kastoo la qabtana in barnaamijku ku xigo. Buundadii berir oo kale ayaa ka mid ah waxyaalaha la dhistay haddeertaan oo dhismaysa oo ay jabiyeen kooxda argagixisada si aysan ciidanku isugu dhaqaaqin. Buundadaas hadda meel fiican bay maraysaa, barnaamijkan stabilizationkani qayb ka tahay. Marka meel kasta oo maaragta la xoreeyo, baahida koowaad oo communitygu ay sheegtaan iyo baahiyada asaasiga ah oo kale dhammaantood qorshayaashoodi way yaallaan, weliba iyadoo la fulinayo oo dadka laga rajinayo. Marka dadka looma geynayo qori keliya, dadkii deegaankoodii waa lagu soo celinayaa, waxaa maamulkiibaa loo dhisayaa,
horumarkii iskuulladii iyo caafimaadkii iyo waxaasna waa kasii dambeeya. Waa mahadsan tahay Axmed Macalifaqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta. Wasiir dowlaha, wasiir dowle, marka la fiiriyo hadda howlgallada iyo kacdoonka bulshada ee gobollada hadda ka socda, marka la fiiriyo wuxuu ku soo aaday xilli dalkana abaaro badan ay ka jiraan oo maaragtay waxaan moodaa in si looga mashquulay abaaraha oo maaragtay xaaladooda xataa aan maaragtay wax badan lagu ogeyn. Sida aan qiyaasayna wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha si gaara arrimaha gurmadka in ayaan rajaynayaa inay maaragtay gargaarka in maaragtay xafiiska u qaabilsan tahay ra-iisul wasaaraha, maxaa ilaa hadda laga ogyahay macluusha iyo deegaanada la xoreeya ha ahaato ama guud ahaan dalka inta ay la-eg tahay abaarta ka jirta dalka? Waa mahadsan tahay runtii, waa su-aal muhiim ah. Labada arrimood ama labada shay oo laga ducaysto ayay ka mid yihiin abaarta iyo colaadu. Ummadda Soomaaliyeed maxaan ku yidhaahdaa labadaasba hadda waa haystaan, waxaana abaarta marar badan taageeraya colaadda iyo maaragtay culayska ay nimankan maaragtay nabadiidka ahi ay runtii ay saareen ay ku guuleysteen muddo hore in maaragtay ay waddooyin kala xiraan, magaalooyinka qaar go-doomiyaan 12 sano maaragtay aan loo socon, wax diyaarad ugu yimaada moogiya aysan maaragtay hadday damcaan inay kiilo sonkor ay helaan, magaalooyinka qaarba maaragtay inay diyaarad lagu soo qaado moogiya aan dhulka loo mari karin. Curyaamin iyo cunaqabatayn ay ummadda saareen bayna runtii tahay. Haddana waxay sheeganayaan maaragtay islaamnimo iyo maaragtay islaamku soo kii ahaan jiray maaha dadka kii unaxayay soomaaha, dadka kii unaxariisanayay soomaaha. Abaarahaas hadda maaragtay meelo badan bay ka jiraan Soomaaliya oo runtii xaalado khatar ah meelaha qaarkood ay jirto. Meel kasta oo maaragtay ay hadda abaari ka jirto waa meelaha runtii maaragtay loogu cabsida badan yahay inay dadku ay macluul ugu leedaan. waxaana mas-uulka ah oo cunaqabateeyey oo beerihii ka xanibay oo canshuur ka qaaday oo madaxtiris dadka u canshuuraya waa nimankan maaragtay nabadiidka ah, nimankan maaragtay runtii gafanaha ah oo dadka maaragtay raba inay dhiiggooda jaqaan. Diin iyo waxay ku salaysan yihiin iyo waxay aaminsan yihiinna aysan runtii jirin. Meel kasta oo ay abaar ka jirto waxaan isku dayeynaa, marka hore dowladdu isku dayeysaa xooggana la saarayaa horta in maaragtay xoreynta laga qayb qaato meel kastoo abaar ka jirtana, sidii kasta oo lagu gaari karo lagu gaaro, cir haddii lagu gaari karo, haddii dhul lagu gaari karo, haddii bad lagu gaari karo, in lagu gaaro. Xooggana waa la saarayaa, gacanna cadowga ayaan ummadda Soomaaliya uga kicinaynaa, uga difaacaynaa, gacanta kalena abaarta ayaan ugu gurmanaynaa iyo maaragtay nafta badbaadadeeda. Waa mahadsantahay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani, xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, iyo wasiir Axmed Macalifaqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Weli waxaad la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka Radio Muqdisho iyo Televishinka Qaranka ayuu si toosa idinkaga imaanayaa. Waxaan sii wadi doonaa macluumaadka barnaamijka. Wasiir Axmed Macalifaqi, marka laga hadlo hadda deegaanada la xoreeya, maxaa hadda wasaaradda arrimaha gudaha u diyaarsan oo dhiig joojin ah oo ama xasilintii ha ahaato ama ha ahaato in ugu yaraan adeegyada la heli karo mujtamaca la gaarsiiyo? Horta waa mahadsan tahay telefishinka qaranka, runtii waana bogaadinayaa dowrkiina haddiinan jiri lahayn dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah maantay kuma dhiiradeen in cadowgan wax la iska yiraahdo, gaar ahaan kelimadda iyo hadalku waa dagaalka 50% ka mid ah in dadku hadlaan oo dhibaatada haysta. Dab haddii lagu taagaya, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad dab ku taagan oo dhimbiladaba cagaha ugu taagan, laakiin aan hadli karin, xataa aan dhihi karin. Marka waxaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka ku bogaadinaynaa iyo hay-adaha qaranka ee warbaahinta kala duwan inay ahaayeen furaha dadku inay hadlaan. Waa ku bogaadinaynaa runtii, dee furin kastoo la tago iyo meel kastoo la tagana waa joogteen. Barnaamijka waan sheegay, barnaamijka hadda diyaarka, kulli barnaamijyadan sheegayna diyaar waaye, oo ah
iyo Soomaan iyo dhulkan hadda Maxaas iyo Baxda iyo kulli waxa la geeyay gargaar degdeg ah oo dadkaas abaaruhu ay haystaan sida sheegtay dhibaatooyada iyo colaadaha iyo abaaruhu isugu darsoomeen oo deegaamadoodii laga yaabay inay ka barakaceen waxa la gaarsiiyay oo hay'adda maaraynta musiibooyinka ay gaarsiisay gargaarka loo baahnaa maalin kastana waa gaarsiisaa meesha cusub sidaas in la mid ah waxaa dee loo gargaaraa dadka boqolaalka kun oo qof ka mid ah oo magaalooyinka waaweyn ku barakacay baydhabo ku barakacay buur xakaba gaalkacyo baladweyne jowhar ilaa iyo maaragtay kismaayo dadka ku barakacayna waxwaa la gaarsiiyaa arrinta stabilizationka ama xasilinta xasilintu de waa barnaamijka hadafku maahan dagaal laakiin hadafka dagaalka waxaa ka dambeeya in nabad la gaaro oo waxaa weeye kooxihii waxay diideen isbitaal waa diideen iskuul waa diideen deegaamada ay ka taliyaan dadku si xoray inay inta u tashadaan ee odayaashii dhaqanka iyo dadkii la yaqaanay maamulkii dowladda waa diideen calankii dowladda diideen diintii dowladda diideen oo waa aragtay wuxuu isla kala jeexayay ninkii caldheera oo tunka weynaa oo abaarta sheegayay bal hadday abaar jirto ninka inta cayilkiisa iyo dhabarkiisa iyo qoortiisu leegtahay xaguu cunta waa dhiiggii iyo xoolihii dadka soomaaliyeed oo u dhacayo intaa ku le-ekaada abaarna wuu ka warramaya marka runtii xasilinta dee barnaamijka u horeeya waxaa weye dadka in loo gargaaro oo dadku aysan tabin dad kasoo barakacay ama deegaamadooda dagaal ka socdo oo lafguryahoodii kasoo kacay dadku inaysan cuntadii iyo quutulyoomkii iyo biyihii inayse waayin waa number one nambarka koowaad nambarka labaad waxaa weeye waa arrimaha kuu sheegay maamulkiiyo la xiriiray maamul kumeelgaara in la dhiso oo kadibna horumarkii iyo howlihii halkaasay ka bilowdaan barnaamijkaasoo dhan waa diyaar waana hadda qaybta uu joogana waxaa weye qaybtaas gargaarku joogaa meelaha qaarkood maamulo waa loo sameeyey oo Hirshabeelle way u magacaabeen runtii hadda waxaa nalalkii iyo marka dee xoogaa la socdo oo la xaqiijiyo amniga ayaa barnaamijyada developmentiguna bilowmayaan marka runtii dee shaqo fiican baa socota dowladduna waxaa priorities-keedii koowaad ay tahay in la baahiyo nidaamka dowladnimada iyo serviceka iyo adeegyada dowladdu ay hayso dhan inay meesha u hooseysa gaarto barnaamijkaas marka dheelitiran sax tabarta dowladdeenu way yar tahay laakiin annagoo kaashanaynaa caalamka iyo tabarta dowladdaba waxaa la gaarayaa inaad aragtid in isbeddel iyo maamul ka fiican maamulkii kooxihii argagixisada ahaa inuu meel kasta ka dhasho dadkuna maaragtay inay halgankii iyo xorriyaddii ay soo ceshadeen inay miraheedii gurtaan oo ku gurtaan horumar iyo adeegyadii dowladnimada la gaarsiiyey iyo xorriyada ay heleen iyo iyagoo xor u ah howlahooda iyo umuurahooda gaarka ah oo wiil yaroo deegaan kale laga keenay uusan ku sida hadda la sheegayay uusan ku qasbin dadkii oo dadkii sharafta lahaay oo deegaamadaas deganaa uusan cunug yaroo maaragtay 20 jir ka yar ama 18 jir ula intuu qaato odayaashii waaweynaa garaacin ama xirin ama ku xadgudbin xuquuqdoodii marka runtii waxa ugu horreeya waa xorriyadda wax kasta ka weyn dadka in la gaarsiiyo waxa ugu horreeya la gaarsiinaya waa dhiigga ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inay u daadshaan in horta bal dadkii la xoreeyo kaasa horta dowladda serviceka waa waxa ugu weyn ay gaarsiinayso waxaana runtii reboorkii wasaaradda gaasha anigu maanta soo bandhigtay ahaa in 530 ka mid a argixisadii dhimasho iyo dhaawaca ay noqdeen 3 week oo lasoo dhaafay macnihii marka la fiiriyo 500 waa carareysa oo waa firxanayaan marka meeshaas runtii waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan baa kooxda argixisada lagu gaarsiiyey marka aada iyo aada baad u mahadsantihiin serviskaasna waa diyaar wasaaraduna way joogtaa buulo berde iyo baladweyne iyo dhuusamareeb iyo meel kasta way joogtaa way soo dirayaan assessmentiga markay soo diraan baahida jirta isla markiiba jawaabteeda halkaana laga bixinaya waa mahadsantahay wasiir axmed macalin fiqi xirsi jaamac gaani wasiir dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha wasiir qorshe ma jiraa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gudahan xukuumadda maadaama ay hormuud hawshan u tahay qorshe wacyigelineed oo ama ha ahaadaan deegaanada la qabtay oo suurtagal ay tahay in dadku weli fakarkii kooxahaas laga yaabay inuu weli ama ku dambeeyo oo ay tahay in laga wacyigeliyo ha loo adeegsado warbaahinta ama ha loo adeegsado guud ahaan bulshada inteeda kale ma jiraa qorshe wacyigelineed oo heer qaran ah oo xukuumadda u diyaarsan oo ku aadan in barnaamijkan maaragtay u guuleysto waa maadsan tahay runtii waa su-aal fiican qorshaha wacyigelinta
umada Soomaaliyeed kow waxaa ka ah midkan hadda galabtay halkan aan fadhino oo runtii aan rabno umada Soomaaliyeed inay ku baraarugto ogaatana waxaan loo sheegayo oo la leeyahay diin baa sidana inay soo waxba ka jirin qorshe rasmiya jira Soomaaliya saa ula socotaanba maxaan ku yidhahaa waa dowlad federaal ah isteedada iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya ayaa shaqooyinkan hadda aan ka hadlayno ama midda wasiirku ka hadlayay si wadajir ah u fulinaya dowladaha hoose dowlad goboleedada ayuu meelaha dhibtu uu ka dhacay oo nimankan ay haysteen oo hadda la xoreynayo maaragtay markii la qabtaba dowlad hoose laga dhisayaa dowlad goboleedka ka dhisaysa dowladda Soomaaliyana toojihinta guud iyo taageerada guud iyo ciidamada maaragtay militariga iyo ciidamada maaragtay Soomaaliyeed oo xoreyntaas ka qayb qaadanaya ayay garab taagan tahay hal qof ama hal maaragtay dowladeed ama hal umbrellana waa lagu shaqeynayaa 11 hay-adood wasaaradood ayaa maaragtay maantay golihii wasiirada laga qabtay oo la yiri mas-uuliyad kala duwan ayaa idinka saaran deegaanada la qabanayo oo maxaan ku yiraahdaa iyagoo dabcan wasaarad walba ay si toos ah ula shaqeynayso wasaaradda dhiggeeda ah ee dowlad goboleedka taala maxaan ku yiraahdaa waxa ka mid ah wacyigelinta baraha ka hadlaysid wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta wasaaradda warfaafinta wasaaradda haweenka wasaaradahaas oo dhan waxay ku hawlan yihiin kuna aadan yihiin kana shaqeynayaan si toosan ugala shaqeynayaan wasaaradaha dhiggooda ah maxaan ku yiraahdaa wacyigelinta u sheegidda maaragtay ummadda Soomaaliyeed wasaarad kastana dabcan waxaa hoos imaanaya qaybo ka mid a bulshada awqaaf iyo arrimaha diin marka la yiraahdo culummadii baa ku jirta ducaadii baa ku jirta aimadii baa ku jirta masaajidda oday dhaqameedyadii baa maaragtay soo gelaya wasaaradda haweenka oo qaybta bulshada ugu ballaaran ay runtii ayadana hoos yimaadaan saas oo kale ayay ugu fidaysaa warfaafinta oo maaragtay runtii Soomaaliya ana soran karo maaragtay horumar fiican baa laga gaaray ayadana way ku hawlan tahay dowladda ama xukuumadda dan qaran xoogga waxay saaraysaa 11 hay-adoodna loo cayimay in maaragtay ay la shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayagoo sida saxda iyo albaabada saxda u maraya wasiir dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha xirsi jaamac gaane axmed maalifiqi wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta maalmahan waxaa jira kulamo si gaar aad ula yeelanayseen si gaar aad adigu ula lahayd odayaasha iyo dhaqanka gobolada kala duwan ee Soomaaliya ujeedka kulamadaas muxuu ahaa odayaashu waa ogtahay waa lafdhabarta bulshada waa dadka ka taliya mararka qaarkood xataa colaadaha beelaha dhexmara go-aankooda dadka gaara waa waxaan ula talinaynay waxaan ula fariisanaynay odayaashu waxay ka mid yihiin dadka dhiban oo argagixisadu ay dhibtay oo 324 oday ayaa u rikoord garaysan in laga dilay odayaasha dhaqanka ee dowlad dhiska qaybta ka ahaa ama 135 ku jiraan ama odayaasha dhaqanka ee gobollada ergooyinka iyo wax kasoo dhisay ha ka mid ahaadaan 324 number culus number yar inuusan ahayn waa ogta macnihii waa dad nugul weyn dad argagixisadu ay iska ugaarsato oo sharafta ka qaaday odayaashii waxaan markii dee bulshadu ay kacday bulshadana odayaasha ayaa kicisa ama fariisisa haddaysan odayaashu ka mid ahayn kacdoonka socdana dee wuxuu noqonayaa kacdoon dad dhalinyara ay wadaan meel weyna ma gaarayo marka consultation iyo wadatashi ayay wasaaraddu ugu yartay odayaasha bal waxaa dalkan haysta idinkeedin dilaya oo shacabkii aad odayaasha u ahaydeen dilaya oo deegaamadii aad odayaasha u ahaydeen dhibaataynaya sidee laga yeelaa odayaasha waxa weeye dee cirkaasi mareen waxay yidhaahdeen weligeenba ma aanan arag cidna la tashata haddii laakiin taladiina la weydiiyey war annaga 324 qofna la kadilay oday diyaar baanu nahay safka horaana galaynaa taladana waxaan ku go'aaminaynaa in nimankaas la iska celiyo shacabkeennii iyo dadkeennii iyo qabaailka xukumaynana sidaasaa u sheegaynaa horta ujeedka guud waxay ahayd in dee waxaan wax shacabku leeyihiin in laga dhigo aysan ahayn wax dowladda iyo wasaaradaha iyo maaragta ciidamada keliya ka socda taasaana keentay hadeertan guusha degdegta in la gaaray
taasaana keeni doonta jabka rasmiga ah ee kooxaha argagixisada. Maanta shir weyn baa ka socday magaalada Muqdisho oo beelbeelaha ugu waaweyn kamid ah ay ku Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Degan ay ku shirayso oo ay go-aan ku gaarayso sidii kacdoonkan qayb looga noqon lahaa. Marka runtii dee odayaashu saasay bees ugu yihiin, odayaashina la kulmaana hadda arintan lafteeda ayaduna asaas u ah saldhig u ah. Marka runtii odayaashu dee dowrkoodaasay qaateen wayna bogaadiyeen. Haddana waxa weeye ayaga 4:20 saac yacni taleefanka ku jira, ayaga qaarkood safreen, ayaga qaarkood qoryaha intay qaateen aad aragteen, suldaamo taagan safka hore 80 jir hadlaya oo le maaragtay anigu waan dagaalamayaa odayaasha dhaqanka ka midka ah. Marka runtii dee hadda dagaalkan looma kala harin wiilka yar oo dhalinyarada ah iyo odayga weyn intaba iyo haweenayda iyo caruurta yarka iyo aqoonyahanka iyo askariga intuba kooxdan argagixisada iyo culimada intuba way beegsadeen, culimadii way dhameeyeen, odayaasha way dhameeyeen. Marka bulshada sidaas loo dhameynayo ma waxaan iska sugaynaa baan nidhi in maalin kasta qof keen inta la soo qabsado ama dariiqa loo qabto ama baabuurka qarax lagu qabto ama bisoolo lagu rufto miyaan sugaynaa allaha u naxariisto inta maracad ku rindo inaan qabriga geyno, mase annagoo nool baa iska xoraynayna oo cadowgan dowladna waa u haysatiin. Marka runtii arrinta ay odayaasha dhiirigelisa waxay ahayd commitment-iga iyo ka go'naanshaha dowladdu inay ka go'an tahay dagaalkan inay safka hore ka istaagto dowladdu loogu xoraynayo dadka, taasa odayaasha dhiirigelisay banaankan u soo saartay. Haddana waxaan rajaynaynaa odayaashu inay shirar waaweyn oo midka hadda shirkan sheegayna maanta dhacaya iyo shirar kaloo deegaamada Soomaaliya oo dhan ka wada dhici doona in odayaashu ay bees u noqon doonaan. Oo Jubbaland odayaal baa iga soo wacay oo shirar waaweyn leh oo leh ma nagala soo qaybgeli kartiin, South West waa la mid runtii dee deegaamadaas madaxda joogta iyo maamulada ka dhisanna dee hadda heshiiska u dambeeyey oo madaxda dowlad goboleed iyo dowladda dhexe waa lagu heshiiyey in lala diriro Al-Shabaab qayb bayna ka yihiin. Waxayna hogaaminayaan odayaashaas ayaga hogaaminaya odayaasha shirarku waxay beelahay ku qabsanayaan dowlad goboleedka facilitate garaynaysa. Marka annaga iyo dowlad goboleedku waxba ma kala nihiin, hal hadaf baa loo wada socda. Hadafkuna waxa weeye in laga dulqaado dadka Soomaaliyeed, kooxahaas gafanayaasha oo manaxayaasha oo arxan lawayaasha oo khawaarijta oo dilay. Khawaarijtan haddan wax soo bilowda maahane, waa nimankii dilay Cusmaan bin Cafaan oo iyo Cali bin Abi Daalib oo 10 jannada lagu bishaareeyay ka mid ah khawaarijta dishay. Markay dilayeen janno ay raadinayeen, markay dilayeen labadaas jannada lagu bishaareeyay iyagoo nool oo khulafaa u raashidiina nimankii janno ku raadiyay, maxaa u malaynaysaa ninka maxaas jooga iyo Buule Barde iyo Baxda iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo ninka jooga, maxaa u malaynaysaa? Cali dheer wuxuu daldalay aayada waa ujeed aayadaha, yacni waa aayada si xun loo fasiro. Cusmaan bin Cabdullaahi ibn Cabaas nin asxaabtii waaweynaa ka mid ah wuxuu yidhi nimanka khawaarijta markuu sifeynayay aayaadkii loogu talagalay gaalada ayay muslimka u adeegsanayaan. Cali dheere darad sidaasuu ahaa, wuxuu ku jihaadayaa, wuxuu leeyahay waxaan ku jihaadayaa Teedaan iyo Baxdo, jannaan ka raadinayaa. Dadka uu ku jihaadayo waa masaajid. Baxdo waxaa la weeraray, waa ogta culimo masaajid joogto waaye, masaajidkii rabeen inay qarxiyaan, bal masaajidka jannada laga dhex raadinayo dadkiisa in la laayo. Oo waa fikirka qalloocday ee khawaarijdu noocaas weeye runtii. Marka dee dadka Soomaaliyeed odayaasha haweenka waad aragtay tiyaatarka ku qabteen shir weyn, bulshada qaybaheeda kala duwan odayaal iyo haween iyo dhalinyaro dhammaantood barnaamijkan qayb bay ka yihiin. Qofkii qori qaadi karo qorigiisa haystana, dowladdu dee qoryo ma bixiso, waxba ma bixiso, dadku iyaga hubkoodii haysta. Hubkii ay isku dili jireen ayaa waxaa la yidhi inta kala daysaan idinku isku samaysateen hubkii dadka isku samaystay, ilaa cadow kaleoo Soomaaliya gudaheeda joogo aan Shabaab ayn ma jiro, laakiin qabaailka hubka ayaa isku samaystay. Hadda dowladdii waxay hagaajisay oo tiri war hubka isku samaysateen oo idinka isku dili lahaydeen, ha isku dililina, idinkoo isku saf ku jira cadowgan inay kala qaybinayo idin dilaya hubkiina ku jiheeya. Runtii waana fikir saa'iba. Waxaan arkaya kooxo dee Al-Shabaab ka taageersan iyo kooxo CBB ah iyo kooxo dowladnimada ku fashilmay oo meelaha la taagan qabaail baa la hubeynaya iyo xagga la hubeynaya. Kooxahaas waxba kama duwan Cali Dheere, waa koox Cali Dheere u adeegaysa ama Cali Dheere si un ugu xiran amaba diidanba dadka Soomaaliyeed inay iska xorayaan. Ninka ceelasha dubinaya oo guryaha ka burburinaya oo caruurta oo raashinka gubaya oo baabuurta gubaya, ninka kuna yaan la iska xorayn oo dadkii dhibaatadaasi ay ku dhacaysay iyo isirqoryahooda inta qaataan iska celin, ninkaasi waxba kama duwan Cali Dheere.
iyo axmed diiriyaha argagixisada iyo kooxahaas argagixisada wuxuu ka duwan yahay male waana cadow isaga naftirkiisu ummadda soomaaliyeed dhex jiifa waa arkayay ilmo yareer oo maaragtay iska qaaqaaqa leh runtii dee waxay ku tahay iyagana ceeb bay ku tahay dadka soomaaliyeedna hortooda way ku fadeexaysan yihiin kooxahaasi waa mahadsantah waa mahadsantahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo heshiisiinta axmed macalin fiqi wasiir dowladaha xirsi jaamac gaani wasiir anagu soo gabagabaysanayno barnaamijka qaybihiisi dambe marayno waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isla arrintan ku saabsan dadka qaar dhaliilaha ay ka qabaan aragtida ku saabsan in maaragtay dacaayada beena oo qaarkood shabaab u adeegaya oo ku saabsan in qabaa'ilo laysku hubaynayo iyo wax lamida aragtida xukuumadda ku aadan in dadka keliya loo jiheeyo maaragtay kacdoonkan bulshada ka war waa runtii waa su-aal fiican maalmahaana waa arkaynay dad noocaas ah oo adeegsanaya safka cali un bay ka ridayeen xabadda saan isleeyahay anigu ama muuqataba dhab ahaan ummadda soomaaliyeed hub uma ciil qabto hub maaragtay hadda ay meel kale ay ka helaan ama dowlad ka helaan ama ummado kale ka helaanna uma ciil qabto wiil kasta oo soomaaliyeed oo hal naaskeed gaarana maanta wuu yaqaanaa qoriga sida loo isticmaalo tababarna uma baahna taas marka waxay kalifaysaa in dadka hadalka ku hadaaqaya maxaan ku yidhaahdaa ee waxbaa la hubaynayaa waa dad kasoo horjeeda ummadda soomaaliyeed inay iska kiciso cadowgan ku habsaday waa dad ay ama ha ogaadaan ama yay ogaane cali dheere maaragtay la shaqaynaya oo safkiisa ka ridaya oo hadalkiisa sii naxnaaxinaya dowladda soomaaliyeed waxa ay u tahay dadkan shacabka ah oo runtii maxaanku yidhaahdaa ee waryaa nooga gargaarooy markii maaragtay ee dowladdu ay ku baaqday nimanka in layska kacsho iyaguna la qayliyey maxaanku yidhaahdaa in loo tega oo ciidamada ay la shaqeeyaan oo biyaha ay siiyaan oo maxaanku yidhaahdaa ay ka garab dagaalamaan oo ka garab ridaan wiilka walaalkiisa oo markaa asagu xoolihiisa ama la jooga ama maaragtay gurigoodii jooga asaga dharka labisan oo dharka milatariga labisan dharka ciidanka labisan ay walaalaha yihiin asna maanta dowladdii ummadda u shaqeynaya kana maaragtay ummaddii qeyb kale oo ummadda ah uu matariga ku jiro oo kana shacab u yahay kana dowlad u yahay absolutely wax la qaadan karana ma aha ummadda soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa qofkii ay arkaan oo fikirkaas ku hadaaqaya inay iska qabtaan oo yidhaahdaan jooji shalay markaadna haysteen nimankan nagamaadan qabanayn maadan nagala hadlayn maadan lahayn oo maaratay hub baa la siinayaa maadan lahayn maanta sababta loo leeyahay hub waxbaa la hubaynaya ama dacaayadahan loo abuurayo waa fikradaha midna ogaada nimankan maaratay ummadda soomaaliyeed halakeeyey oo khawaarijta marnaba ummadda kama socona qof bay soo dhex gelayaan aada shalay taqaanay ood garanaysay ama aada makhaayad ku taqaanay ama shaqo aada ku taqaanay ama aada camal kale aad ku taqaanay asagii bay ka dhex hadlayaan sidii jinki baasay ka dhex hadlayaan dad badan oo laga dhex hadlaya ayaa jira dadkaas waxaan leenahay ka waantooba in shabaab idinka dhex hadlaan in laydinka dhex hadlo ka waantooba ummaddiina haddaydan waxba ku biirin karin maaratay dhib kale ha usoo jiidina dhib kalena ha u keenina waxaa arkaysaan oo ka baxayaaye inay xildhibaanadoodii ay ka dhinac dagaalamayaan maaragtay askarta dadka xildhibaanadoodii ay dhex taagan yihiin odayaashoodii iyo dhaqankooda ay dhex taagan yihiin culimmadoodii ay dhex taagan yihiin gabdhihii iyo wiilashii gabdhaha hadda arkayna maaratay ay dhex taagan oo ciidanka iyagoo maaratay labisan ciidanka ka dhinac dagaalamaya ummad dhan baa dagaalamaysa ummaddaa docfaruurka qofkii maaratay ku samaysa yidhaahda ogaada dembi ay dembiilo weeye ummaddana dembi ka gelayaan waa soo gabagabaysanaynaa wasiir axmed macalin fiqi wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta khabiir dhinaca amnigana waa tahay muddo amniga kasoo shaqeynayay dabcan nimankaana si fiican baad isu taqaanaan markaa fiiriso hadalka cali dheere iyo markaa fiiriso kooxda maalmahan wixii gaara ma isleedahay gabagabada al-shabaab la jooga horta waa su-aal aad u wanaagsan
aniga cali dhuuntaan oo qaana nin horta dagaalamaya sidaas tumkiisa iyo madaxiisa uma weynaado cali dhuunta la yiraahdaa weligiisana dagaal ma gelin ilmaha yararka oo masaakiinta oo reerahooda laga soo afduubay uu been u sheegaa markii tababar xun iyo wax inta loo abaabulo ayaa la yidhaha halkaa ka hadan beentaasuu daldalaa markuu beenta dhameeyana godkiisu gala ilmo islaameed ayuu luminayaa marka waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro oodayaasha soomaaliyeed dhaqanka waana ku heshiin iyo qof kasta oo kooxdaas qofi uga jira oraadi reyaalo kooxdaasi waa sii dhammaanaysaae kala soo baxa ilmihiina wacda ilmihiina cali dheere waad aragteen wiilashii yaryaraayo hor fadhiyo daraad u khudbeynayo lafaha isku dheganaa isagana waa arkaysa intuu la ekaa dibi dibi caadiya u ekaa dibi dibi u ah ciyaalkaasuu gaajo rabaa inuu kaga dilo ciyaalkaasuu rabaa masaakiinta inuu janno uusan isagu rabin uu u diro xuurulcayn uusan isagu rabin bal cunug yaroo toban jira wuxuu xuurulcayn ka gaaray xuurulcayn buu yaqaanaa xuurulcayn uusan isagu rabin buu rabaa inuu u diro waa luminayaa ee ilmihiina ka ceshada ninkaas doqonkaa oo cali dhuuntan u bixiyaa anigi fariinta ay gudbinaysa waxay ahayd nin jabay oo baktiyey sayid maxamed cabdilla xasan ayuu maaragtay ugu magac daray meeshii wuuna halleeyey xataa odagaas halgamaaga magaciisii buu ku dheelay magacyadii awal waxaad moodaa awal wixii uu sheegi jiro dhan waxay ay daldali jireen dadki waa fahmi waayeen hadda waxa ay fahmi karaan wuxuu rabaa inuu meelihi u dambeeyay inuu marayo sayid maxamed cabdilla xasan iyo dadkii halgamayaasha soomaaliyeed oo xoriyadda usoo halgamay ayuu rabaa inuu ummaddii ku qaldo haddeertaan abu cubayda iyo abu fataax iyo abu khawaarij wixii dhan waa ka yimid haddeertaan cali gebagabuu joogay hadalkiisu waana ujeeday isagaana yidhi madaxweynuhu isaga hadalka noo yiri hadalka qoladii soo hartay ilaahayna anagu nala jiraa buu yiri ilaahay lama jiro ilaahay nin lunsan lama jiro ilaahay nin khawaarija lama jiro waxaan marka runtii ciidankeennu waxaan rabaa mar kale annaga mujaahidiin waxaa noo ah ciidankeenna qofka ka dhintana waa shahiid waxayna muujiyeen ciidankeenna in ay guulo iyo shacabkiiba iskaashanaya in kooxihii darsi badan loo dhigay hubkii bay ka carareen meydkii bay ka carareen dhaawicii bay ka carareen qaarkood waa soo dhiibayaan shabeelada dhexe waxaa laga sheegayey kuwa soo cararo baawur la soo cararayo tuulooyin la dhex wareegayo raba meela iska dhiibaan la nimankaas marka gebagabadoodii baa la marayaa waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka kun dhaqan galmudug iyo kuwa ku dhaqan hirshabeelle iyo kuwa ku dhaqan south westi koonfur galbeed iyo jubbaland iyo dadka reer muqdishoba oraadi reyaalo nimankaas waa tageen ololaha socdayaan laga harin ololaha socda waa odolo caama nimankaasna waxay yaqaanaan hal meel dagaal markuu ka socdo inay maleeshiyaadkooda halkaa meel kusoo aruuriyaan laakiin haddii aagag badan ku furmaan hadda sida ku furan oo kale waa ishaleeli waayeen taasaana keentay cali dheere inuu af labadiis yeero calamo madmadow waxba ka jirin qorya saa u taagay qoryihii iyo soomaan ugu carar marka qoryaha caqiide iyo mabda baa lagu dirira dadka soomaaliyeedna hadda caqiide ku dirirayaan diin bay ku dirirayaan waxay ku dirirayaan dhulkoodii iyo deegaankoodii man qatala duuna ahlihi fahuwa shahiid qofkii ku waa maalkiisa iyadoo la dhacayo oo ehelkiisii la dulminayo ninkii dagaalama shahiid weeye xadiisaaba dhahayaba marka dadka soomaaliyeed haddeetan waa shuhado waa dagaalamayaan waa mujaahidiin cali dheere iyo kooxdiisiina dabaday jeediyeen qayladhaantii u dambeysa aniga ma umaleynayo cali dheere dib dambe inuu dad usoo hor istaagi doono ilmihii yaryaraana qaybo ka mida hadda uu lumiyey 400 oo meesha uu kasoo saaray qaybo ka mida waa baabi'een waa halaagsameen 100 ku dhawaad qaarna waa dhaawacmeen qaarna waa dhintay qoryihiina waa ka carareen marka runtii dad dambena ma heli doono oo waxaa weeye diyaaradihiina waa dul heehaabayaan hoosna shacabkii soomaaliyeed baa socda marka kooxdaasi waa dhammaatay waxaan leenahay shacabka soomaaliyeed ilmaha tiktoka jooga iyo kulliiba u mahadcelinaya runtii si fiican bay ninkaas odagaa tunka weyn beentiisa hadda waa la fahmay ilmihii yaryaraa xitaa dhallinyaradii gabdhihii waa fahmeen halkaasaa looga wado brobagaankii waa dhammaaday brobagandadii beenta ahayd oo ay sheegi jireen waa dhammaaday waxaa dhammaaday tuugnimadii dadkii xoolahay ka dhici jireen nimankaas marka waa gabalkoodii wuu sii dhacayaa waxay u baahan tahay hal mar inaan kelimadda iyo gacantaba isugu geyno dadka muqdishona waxaan leenahay kooxahaasi aan guryahana laga kirayn baabuur laga kirayn
qofkii la arkana hay-adaha amniga inoo soo sheego. Runtii wayna bilaabeen dadka hadda maalmaha inay soo sheegeen, taasaa keentay Muqdisho maalmahan dambe inay sidii hore ka fiican tahay. Dadkii baraarug baa gaaray, dadkii waxaan dowlad u istaagtaa lala'aa, hadda dowladdii hoggaankii oo safka hore jooga markii la arkay, runtii dee waxa weeye dadkuna way dhiiradeen. Aad iyo aad baanan u bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed kacdoonkan. Annagu 12 sano ka hor, 13 sano ka hor baan u bilaabay xamar markaan ka saarnay, afgooyaan ka saarnay, marka Jowhar wax oo dhan ciidamada annaga hoggaankooda qayb ka mid aha ahayn. Marka haddana dee waxaan u jeednaa kuwii dabada sii jeediyay. Aad iyo aad baana runtii u bogaadinaya hawshaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Xirsi Jaamac Gaane, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiir dowle, gudahan maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed maanta si looga faa'iidaysto kacdoonkan iyo dareenkan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda si wada jira ay maanta ugula dagaalamayaan Al-Shabaab, maxaa la gudboon dadka? Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed nooc kastoo ay yihiin, dowlad iyo shacabba, waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan meel kasta oo qof Soomaaliya uu taagan yahayna nimanka maaragtay xabad lagaga rido. Hubkan hadda la sheegayo waa la siinayaana ayagaa haystee Soomaaliya, hadday hubka tartamayso hubkoodaas in lagu tartamo, ilka doofaar wey waa saansan yihiin nimankii maaragtay in lagu tartamo hubkoodaas, oo ciddu hub rabta hadhow dowladdeena siun baan maaragtay u dowladin doonaa hubkaase, ayagaa haystee maaragtay hubka laga qaato, la furto, la furto runtii, caruurta laga ceshado oo la oran caruurta maaragtay caruuraha yararka khaldayaan laga celiyo, oo runtii maaragtay nin walba, isim walba, oday walba, hooyo kasta ay u yeerato ilmaheeda tiraahdo maaragtay nimankaas waa jabeene, hooyo ha ku dhex dhiman, yay kulumin, haraad ha ugu dhiman. Maanta waxaan arkay mid yar oo la qabtay oo lahaa 2 maalmood oo meeshaan geed hoos isku jirayo, haraad markaan ishayn waaye biyo si yale, waa ilmo yar, waa la dulminayaa runtii maaragtay waa la khalday. Waxaasaa loo sheegayaa shacab iyo dowlad ummadda Soomaaliya hal meel inta looga soo wada jeesto, nimanka maaragtay waa dhammaatay hawshoodii, waa gebagebo in maaragtay hal mar lagu boobo lana soo afjaro. Waqti badan yay inagu qaadan, waqti badan inagu qaadan maayaane lasoo afjaro. Dadka siinaya dhaqaalaha, dadka dhaqaalaha siinaya, ogaada dhaqaalaha aada siisaan nimankaas oo qof walaalkaaya lagu dilo adoo lagugu handadayo waa lagu dilayaa maaragtay waxaa ka daran kan walaalka aad ku dilaysid, adigoo maaragtay diiday dhimo maaragtay inta aad maaragtay aad bixin lahayd oo walaalkaa lagu dili lahaa. Aakhiro saasaa ku badbaadi kartaa, aakhiro saasaa ku badbaadi kartaa. Laakiin hadda waaba dhammaatay, waxba ma dili karaan be, ayagii waa gacan gabadahe. Hal meel looga soo jeesto, hal meel qofkii dhagax heli kara iyo qofkii gaareefyad iyo muddo heli kara iyo qofkii waran heli kara iyo qofkii maaragtay kuu ka qaato oo maaragtay usha kaga qaata ku dagaalami kara, nimankaas waa socdaane maaragtay hal la yiraahdo lagu heeso. Aad mahadsantahay Xirsi Jaamac Gaane, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, aanu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa runtii waqtigiina iyo sidaad nooga aqbasheen inaad barnaamijka kulanka toddobaadka nagala qayb gasheen. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Inta aan mar kale kulmayno, waa soo saaristii Cabdullaahi Qarshe iyo anigoo Mustafa Cadeeya oo barnaamijka idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.